اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. halkan oo ah deegaanka Darjaale ee degmada isku shuban gobolka Bari waxaa laga dhisay masaajidkaasi oo dadka deegaanka u baahnaayeen. waxaa dhismihiisa qayb weyn ka qaatay gabar muxsinad oo reer Cumaan ah iyadoo uu wakiil uga ahaa Cabdalla Yasiin Jaamac. bedka uu ku fadhiyo masaajidku waa 25x25 mitir, kaasi oo qaadi kara dadweyne fara badan marka loo eego dadka deegaanka, loona dhammaystiray dhammaan baahiyihiisa. odayaasha iyo culimada deegaanka oo la hadlaysa Al Cable TV ayaa uga mahad celiyay dhammaan cid walba oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidka. waxaa weeyaan mahad celin, waxaan u mahad celinaynaa gabadh muxsinada oo masaajidkan dhistay, oo waxaa weeye khayr Allah ha siiyo, isagaana qayb ka ahaa dhisinka masaajidkan. waxaana wakiil uga ahaa dhismaha masjidka degmada Dharjaar laga dhisay masjid Jaamac Injineer Cabdalla Yasiin. ilaahay waxa weeye khayr badan iyo ajar badan baan uga rajaynaynaa. Yasiin Jaamac, Allah barakeeyo Cabdalla Yasiin Jaamac, kor Allah yeelo, kor Allah yeelo, kor Allah yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Al-Faatixa. Faatixa oo akhriya. waa masaajidkaad arkaysaa nin oo saa oo loo wanaajiyey, nin islaam dad islaamaa dhisay, lacagtoodii bay ku dhiseen. waxaa kaloo jira de intaa keliya ma mar haddaanu ay isbaranay, mar haddaan isbaranay hay-addii ama mujtamacii wax qabanayay, mar haddaan isbaranay masaajidkiina la dhisay. waxaan insha allah rajaynaynaa in wixii la heli karo dambe, malcamada ha noqoto, ceel ha noqoto, wixii kaloo la qaban karo ha noqoto, in loo kusoo daro. Cabdalla Yasiin Jaamac waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay ajarkeeda Allah ha siiyo, jannad furtoorto Allah dhaxal siiyo, waxaan leenahay saasaan ugu ducaynaynaa. waxaa kale oon u mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay khayrkan masaajidkan aan maanta dhex joogno, Jaamicu Salaam, Masjidu Jaamicu Salaam oon ka dhex hadlayno, dadkii ka qayb qaatay nooc kastaba ha uga qayb qaataan, kuwii dhaqaalaha kaga qayb qaatay waa u mahadcelinaynaa, waana u ducaynaynaa Allah ha barakeeyo, kuwii xoogga kaga qayb qaatay, kuwii fikirka kaga qayb qaatay intaba waxaan leenahay waxay la baxeen Allah u aqbalo, waxay la hadheenna Allah u barakeeyo dadkooda iyo diinyadooda iyo diinkoodaba Allah barakeeyo. waxaanu leenahay intii masaajidkan ka qayb qaadatay fikir iyo dhaqaale iyo xoog kulliba, waxaanu leenahay aad iyo aad baa u dadaasheen. insha allah hadda waad arkaysaan in si uu qurxoon yahay, sida uu buuxo, sida loo joogo, sida uu u tartiibsan yahay. insha allah waxaanu leenahay Allah ha aqbalo, iyagana ha u aqbalo, annana ha noo aqbalo, intii fikirka ku bixisay iyo intii dhaqaalaha ku bixisay iyo intii xoogga geysayba. Bashiir Faarax Saciid, Telefishka Saal Cable TV. ma ogtahay macmil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam. haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. geli magacaaga oo 3. taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.